kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya oo ah koox ka kooban qubro ayaa soo saaray warbixin lagaga hadlay xaaladda Soomaaliya taas oo loo gudbiyay golaha amniga ee qaramada midoobay warbixinta oo ka kooban in ka badan 100 bog ayaa dul maraysa dhacdooyinka amniga ee awoodda kooxda Al-Shabaab dagaalka adag ee ay dawladda kula jirto iyo iskaashiga saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya kooxdan ayaa ku sheegtay qaybta warbixinta ee Al-Shabaab ay kaga hadleen in muddadii ay wadeen ay sin jirin wax muhiim ah oo ka muuqda hoos u dhac ku yimaada awoodda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laakiin waxay qireen in ay cadaadis kala kulmeen duulanka ay hormoodka ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya gudigan waxa kale oo Hussein in ay sin xaqiijin kirin sheegashooyinka maamulada Hirshabeelle Galmudug iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegtay in 6,000 oo ka tirsan milishaadka kooxda Al-Shabaab la dhaawacay ilaa 3,000 oo kalena la dilay qubradan ayaa tilmaamay in ciidamada dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee maxalliga ay muujiyeen horumar wanaagsan warbixintu waxay sheegtay in wali hab dhismeedka kooxdu u yahay mid u muuqda sidiisii hore oo aan wax weyn iska bedelin Axmed Diiri oo loo yaqaan Abu Ubayda ayaa wali isku tirinaya inuu yahay amirka milishaadka kooxda Al-Shabaab sida warbixinta lagu sheegay dhanka kale warbixintu waxaa lagu sheegay in tababar xoog leh ay siiyeen ciidamada oo ay ku tababareen deegaano hor leh weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab ayaa kooxda la socodka iyo xayiraada hubka saaran ee Soomaaliya ay tilmaameen inay ahaayeen kuwa si joogta loo qaadayay saraakiil sarsaro Al-Shabaab ka tirsan ayaa warbixintu waxay xustay inay ku dhinteen duqeymaha cirka oo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay fuliyeen iyo howlgalo dhanka dhulka ah oo ay ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolada dalka gudiga ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay fududeysay 4 kormeer oo ay sameeyeen inta ay ku gudu jireen howlahooda tixraacyo ay ka heleen hubka Al-Shabaab laga qabtay deegaanada Wasil Galmudug Maxaas Hirshabeelle Janaale Shabeelada Hoose Kismaayo iyo Jubooyinka sanadkii 2020kii ayay qubrooda adeegsadeen hubkaasi ayaa yaala kaydka xirada Xalane ee garoonka Aadan Cad ee Muqdisho sida ay gudigu ku sheegeen warbixintooda hubka la baaray ayaa isku jiray 73 qori oo kuwa daraandooriga u dhaca ah sidoo kale gudiga ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen ilaa 36 noocyadaasi hubka ah oo leh sifooyin la raad raacay sida ay warbixintu ku sheegeen qubrada dalal ku yaala Yurub Aasiya ayaa leh tixraaca hubka ay kooxdu adeegsato dalalka Bulgaariya Shiinaha Hungary iyo meelo kale oo aan la cayimin ayay muujinayaan sifooyinka lala xiriirinayo dalka Bulgaariya waxa ay sheegeen gudiga in 2 nooc oo sanduuqyada rasaasta oo loogu talagalay ciidamada danab isla markaana la keenay Soomaaliya bishii Febraayo 2020kii ay gacanta u galeen milishiyada kooxda Al-Shabaab calaamadaha 36 nooc oo hubka la eegay ah ayay muujinayaan inay ku xiriiraan soo saareen warshadaha Shiinaha sanadihii 2015kii ilaa 2020kii dalkan ayaa lala xiriiriyay hal qori oo nooca AK63D ah iyo 5 qori oo nooca AK ah oo leh calaamado muujinaya soo saarista 2 warshadood oo la soo saaray intii u dhaxeysay 1953 ilaa 1974 warshadahaasi ayaa ku yaala dalka Hungary warbixinta ayaa sidoo kale dul istaagtay awoodda kooxda iyo arbushada ay ka geystaan dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Ethiopia iyo Kenya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaa soo saartay macluumaad 7 June 2023 kaas oo ay ku sheegeen in ciidamada difaaca qaranka Ethiopia uu fashilay weerar ay doonayaan inay ka geystaan meel u dhow degmada Dolow oo ku taala xadka Soomaaliya la wadaagto Ethiopia dhanka kale Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada joogtada ah oo ay ka geysanayaan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya intii lagu gudo jiray xilligii warbixinta waxaa la beegsaday ismaamulada Garissa Lamu iyo meelo kale wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo layle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhii